sidaa la soconaba wali waxa ay xisad dagaal ay ka taagan tahay dhankaas iyo jidada hore ee dagaalka gar ahaan dhanka qorlugud iyo waliba dhankan qudhankeer halkaas oo xisad dagaal laga soo sheegayo maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu wada qaban qaaba iyo waliba diyaar garow ciidan oo doonayo in dhulkii hore loo qabsado markaa ay dib u qabsadaan musabbihi abdi waxa uu bilaabay in uu xaraasho markaasna uu xakameeyo mucaaradka Soomaaliland kuwaasi oo maalmi u dambeeyay ku sugnaa dalka Ingiriiska gar ahaan magaalada London haddaba hadda waxa uu bilaabay in beecsharada iyo waliba hantida ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliland inuu xayiraad uu ku soo rogo iyadoo la ognahay markab urarna cabdiraxmaan cirro iyo ganacsata kale in hadda la yaceriyey dekada berbera barnaamijkeenan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii eebba yiraahdo xiisadda ka taagan garowe oo ilaahay hadda wax allahan laga gaarin iyadoo ay simada maamulka isay khaatumo ay gaareen magaalada garowe iyo waliba haweenka isay khaatumo oo sheegay inay barxadda garowe ay seexanayaan ilaa inta la gaarayo nabad waarta oo garowe iyo waliba gaar ahaan reer Puntland ay ku naaloodaan arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijkan igala qayb qaadan doono saaxiib Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo Gooni ma ku soo dhawow sida warbaahinta Soomaaliland ay qoraysaa ama ay tabinayaan maanta waxay sheegeen in dagaal saddex geesood ay maanta ay soo qaadeen laakiin dhanka isii wax ka soo baxay ma aysan jirin waxayna wax xaqiijiyeen wax dagaal xaggooda uusan jirin laakiin ay tahay barbagandada Soomaaliland inta badan ay maamar ay soo saareen ay buunbuunanayeen waxay sheegeen boqol dhan karin la wareegeen idan ognahay halkaas in dhufays adag oo uga xirnaa maamulka isii khaatumo waa sax bidhaanow inta badan baraha bulshada waxyaabo kala duwan ayaa lagu baafiyaa taasoo qaarkoodna xaqiiq aan ahayn marka Soomaaliland maanta waxay sheegtay inay weerar ku qaaday buqdharkeyn kadibna ay ka xoreysay ciidamada argagixisada sida hadalka u dhigeen arrintaasi marka waxay keentay in aan baaritaan iyo dabagal dheer aan ku sameyno arrintaas oo SSC qaato maysan marnaba ka hadlin mar haddii SSC aysan ka hadlin inuu dagaal dhacay shaki ayaa galaya marka waxay leeyihiin annagoo dagaalka aan qaadnay waxaan ku guuleysanay inaan buqdharkeen ka qabsano nimanka lagu magacaabo isii qaatumana waxaa la ogaaya inay markaasi halkaas ay ku sugnaayeen muddooyinka lasoo dhaafay ayagoo difaac ka xirtay duleedka buqdharkeen waxaa la yaabaa marka in dagaalkani wax aan micno lahayn isku tuurtuur inuu yahay SSC qaatumana weli wax heshiis ilaa uu dhaco kama soo baxayso deganadaasi bal cumar iyo buqdharkeyn waxaana laga yaabaa in dagaal goosgoosa oo maanta ka dhacay taasna waxa wax saas u sii weyn lama dhihi karo waxay kale sameynayaan waxaa warar ku sheegayaan in Musabbihi Cabdi uu ku joogo safar qarsoodi magaalada Oog isagoo xalcayna bu ku hoyday maantana Oog uu ku sugan yahay islamarkaana uu doonayo inuu la kulmo mahad cabaashe iyo nuuxtaane oo markaas la dhexadin doono mahad cabaashe iyo Musabbihi oo bari la soo dhaafay khilaaf aad u weyn oo ka dhexeeyey marka dagaal inuu jiro ama duulaan oo soo qaadeen Soomaaliland taas shakil aan waaye qorshuhun waa sidoo yahay teeda kale waxay aada u danaynayaan in Puntland oo dagaal ka dhaco ama waxay noqon doontaa markaasi in khilaaf oo ka dhex dhaco garoowe inay ku faraxsayeen ayaga islamarkaana ay doonayaan dagaal markaasi inuu mar bilowdo ayaguna ay dagaal soo qaadaan si ay uga faa'iidaystaan tafaraaruqa Puntland ka jiro ayaguna markaasi usoo dhex galaan oo dagaalka saas ay uga faa'iidaystaan kadibna ay qabsadaan lasacanood ninkii la dhahay Cabdixafiid oo asagu ahaa horgalkii SSC qaatumo ka goostay ee u galay Musabbihi Cabdi maamulkiisa ayaa la sheegay in howlgelinta loo dhiibay sheegeen inuu soo afjari doono garaadada SSC qaatumana ugu baaqay inuu markaasi soo dhiibaan hadday soo dhiibi waayeen hadhow wax ku dhaco qofna aysan u eersan doonin gooniyow sidaa la soconaba Musabbihi Cabdi hadda waxa uu soo wadaa dagaalkaasi dabarta dhawaajisay weliba iyagu xiisada hadda ka taagan dhankan Puntland ka faa'iideysanayo ay isleeyihiin ciidan badan baa ka baxay jidaha dagaal saddex jeeha ayaa ay qorsheeyeen oo ay leeyihiin dagaalka weyn oo dhankan Oog ah midkan Qorlugud iyo dhankan Buqdhankeed in intaba hal mar ay ka bilaabaan iyay doonayaan iyadoo dagaalka laftiisa dhankan matalana iyadana ceregaabo uu iyadana doonayo inuu mar kale ka furo fulin kale oo dagaal hal mar si wada jira u qaadaan inkasta oo ciidamaha aysan u qaybsameyn horta waa sax hadda maanta waxaan arkaynay nin ka tirsan Soomaaliland oo hadlaya sheegay inuu ka mid yahay dadka beesha habar jeclo wuxuu sheegay inay buhol u jirto 16 kilomitir hadday xabad dhacdana ee Oog iyo Buqdharkeen iyo degarada dhan ay ka dhacdo inuu qabsan doono oo ugu fudud waxa ugu fudud qabsan doono inay taa buhol wuxuu sheegay marka inay leeyihiin SSC qaatumo caynaba waaye xuduudeena oo 142 kilomitir ii jirto anigana waxaan u jiraa wadaa 16 kilomitir magaalada buhol marka wuxuu yariyeeyay iscaabeynin caynabana ma tegi karaan mana ogolin hadday caynaba aadana u dhaqaaqaan annagana waxaan qabsan doonaa oo yiri buhole sababtoo 16 kilomitir ii jirta anaga ii muuqataa taas marka waxay ka dhigan tahay in dagaal qorsho oo dheer inuu jiro oo Buqdharkeen iyo meeshaan la yiraahdo Yeyle ilaa iyo waxaa la dhahaa Qorlugud
لا يوق إن لسكو حرو للرواد دجال توصل صف بلارنا إن لو قاد صابته مصبيح أو دتك وهو الجلينا محل هذا إن دتك دجانك صابته وهو الجلينا بيش هرجع على الجدار وصار ريح يحيط هاي إن دجال قبيلة إنتو إنت كبل عضو مركل لقو مشغول أسرق دبر جبين أو صمي تذكر كلام مصبيح حلي عيد ما أدفر بدن يهوب عصب أيو لي يمد تاسو كده جيسو إن دجال رسمي أو جلي دونه صابته أوج جوجان مصبيح حلي هاي وأرد أسرق قرشات وين أيا الجلي هاي بدانو مصبي هذا هو حب اللعبي إن ما كي معارض كهانتيضة إنه لوري قرحان هذا وكل اللي ذكرها إن مراكبته إذا سكسو تجين هانتيضة إنه سي بين بينه من كروري وهو بالله وصح نهارته المجال هذا بالبرو حكوا حرن مركب أدوين كاسو شدال كان كاني دلك طاقة مركب كاني وحرلي هاي عالم كطاقة يا كودجن لكنه حلقة مالك الإمارات كمالك لو شدال قصو قاضي وحنا لو ديدي إنه دجيو ان شدالك ود ما دام لو هيستو ان اسن سور قال اهين انو غدا سو غلي شدالكا ان يماده سومال و خو خري هي مصبي حبدي مدحتويده ركا ترسن او سقاس او خري هي شدالكان مركو خو كرقسن هي شدالكي مركي هوره ان ايمان جيري سومالن غدهد ايو كرقسن هي مركو خليهين ان شدالكين اي لو جبنيان ميد كلا ان معارضكو اي غنحسغودا كور سو كعو اما غنحس وين ان سمين لبا ربع عبد الرحمن عيرو اي غنحسته كلو محل سومالنا اي اوريين الا يحد دود وي تاغنتاي مركو خو خو خري هي مشا لو مغا بربره من اللي دجنا الير مصبيح عبد النحو امر كبخي ان دب لو علي مشو كيمدي قساره كلا ايانا سو غاريس هدي مركب كا شدالكا لعليو عبد الرحمن عيرو اسو نفتكيسا انو دلك انجليزكا اادي يا لشيغيا او كما قيه ودنكا مركا وحياه فر بدل اسد عمر سنه جرو مصبيح حب لا مركا انو قبد عنا قبتهي معارضكا سي اي هدو دورشاد او حران اما دقالو او سن او سو كيين مركا ان ارنتان waxay kamid tahay arimaha siyaasada ama fashilinta markaasi mucaaradka Soomaaliland ay marka lagu wado mucaaradku waxa lahayd ingiriisi ku kulmeen waxayna doonayaan in ingiriiska cadaadis uu saaro musabbihi suu matkana doorasho uu qabto cadaadiskaasna ay la sameeyay in noqon karto in dhaqaalaha la siiyo in laga jaro horeyn aan ogeyn ciidanka RRU lacag ka qaadanayeen oo ingiriisku bixinay in laga jaray horta waa sax ee mucaaradku waxay isugu tageen dalka ingiriiska ayadoo maalmeel la soo dhaafay kulamo oo ka waday in xirsi aan xaji xasan nuclear ha ninkaasa ku sugnaa dalka ingiriiska asoo kulamo kala duwan la yeeshay jaalada reer Soomaaliya ku sugnaa dalka ingiriiska gaar ahaan magaalada London marka musabbiix arinta asoo ka xanaaqsan ayaa hadana mucaaradki kale ay gaareen ingiriiska ayagoo kulamada la sii balaarin doono sida musabbiix abdin xilka looga toor lahaa qorshuhu uu yahay marka aan warun in RRU laga joojiyay oo ingiriiska ay ka diideen inay joojiyaan dagaalka la saxanood aan mar hore mushaaraad kale bixin jirin laga joojiyay musabbiixada jeebkiisa ay u isticmaalaa oo ciidamada asaga markaas mushaaraad ka siiyo laakiin wax sii socon kara ma aha maadaama dhaqaal burbur uu soo wajahay Soomaaliland sidoo hore dhaqaalaha uu sanahayn SSC qaatuma ka go'day waxa ka go'ay dowlad deegaanka dadka ka adeegan jiray burbur ayaa ka go'ay waxa kale oo ka go'ay dadka kale ee Puntland ee dhanka xuduudda la lahaa ayagana iyo buufaal ee dhulkaas dhan way ka go'een marka moose asagaaba dhibaato iska haysataa xoolil nool el noof la dhoofin jiray oo dalka Saudi loo dhoofin jiray Saudi waa diideen warqad kaga timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlad federaal Soomaali ayaa lagu joojiyay taas markaa waxa ka dhigantahay inuu fashil soo wajahay Musabbiix Cabdi ayna u dhaxtaagayeen wadambeen garow xisad wali way taagan tahay idan ognahay in ismada maamulka isay khaatumo in halkaas ay wada gaareen dhamaantood wali ba hawaanka isay khaatumo igana dhahay barxadan saxanayna garow ila inta nabad laga helay garow wali lagu ma kala bixin laakiin maanta xogaa yar neecaa udgoon oo nabadeed ayaa la dareemayaa maadaama garaada isay khaatumo iyo culimada SSC ay gaareen magaalada garow ayagoo sheegay inay dhaxadin doonaan labada qolo oo kala didsan muddooyinka la soo dhaafay aan hub fara badan isugu geeydana waxa lagu amray in gaadiidka cusub ee tignikada sodomeeyada gaaray inuu ka saaro magaalada garowe kadibna wada hadal isugu yimaado ciidamada hore u joogay ee labada nac mucaaradka iyo maxafidka waa loo ogol yahay inay sii joogan laakiin ciidamada dheeraadka ah ee dani oo labada maalin la soo dhaafay soo geliyay magaalada garowe ayaa laga saarayaa amarkaasna waxaa bixiyay garaadada SSC qaatumo teda kale waxay sheegeen inay dhaxadin doonaan labada qolo danina ay la kulmi doonaan qolada mucaaradka ay la kulmi doonaan xabad si loo joojiyo haweenka dhanka marka dhankooda marka aanu waxa sheegay in barxadda garow ay saaxan doonaan caawa ilaa inta nabad laga gaaray in aysan marka halka joogi doonaan xitaa haddii roob yimaado iska soo tagi doonaan ilaa nabad laga helo marka in waxa dhacayso ay barxadda garow ya jiifay waa su'aal ay la soo diinay hadda haweenka is sii jiifay barxadda garow taas marka waxa noqonaysa waxyaabo kale la yaabo hadalaynta soo gelinaysa baraha bulshada marka bidhaano in Puntland xaaladeedu wali cirka jirta in boqolkiiba boqol isku mar raacsano in Saciid Cabdullaahi dan waxa sheegay in qof kasto oo ka hor yimaado ama qof kasto oo dhaxaad wado inuu ka dhaadhicin doono sida qof yucad loogu hirgelin lahaa Puntland aan asaguna ma ogol in mar laga tanaasulo arrintaasi wuxuu ogol yahay inaan laga tanaasulin oo sidan lagu sii wado qof kastana sidoo ku qancin lahaa inuu falankeeda galo mucaaradkan waxay leeyihiin ma yeelayno oo waqtigan wax ka dambeeyo in mudukororsi iyo siyaasad kale iyo cod ku subaysha ayuu musabbi ninkan wadaa in maxamed Saciid Cabdullaahi dani mana ka yeelayno ee bidhano dawadiyaal intaasaan ku saafiray barnaamijkan muqaalka shaqaraya
أسابتين منه لو ذاك.